السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كنيت حناها نوها كبر حسابت أونلاين جور كست يجوب كست تشوكتها. وبرنامج النهاردة ده يقف ذيننا وحبر الشدة. إن واحد ناس على ولي كم بلغ السنة بريس كوي ناس على شغلة إن سواق قبلنا هراء من صرف كوادراتي كويش نسكي واقوى. بلوحد حلي سن كنا سيسلكتا صدق هاي سلاجة هراء كون واحد هذين قيمة أجستا كون wada kaysan 2x ministry way war real x plus y I know y imaginary qaybta imaginary gana qaybta imaginary guma leegisid oo insha Allah qaybta real kana qaybta real ka in laba slide way idin soo baxay then solve simultaneous and 10 kaas waa 10 kaas baadhay waxaan imaaneynaa 10 ka 10 keenna xiga waxa dhada representation of complex numbers geometric level gan waxaan noqonaynaa maxay complex numbers ay waxaan ku sawirnaa maxay waxaan ku soo bandhigana geometric baan soo sawirnaa in geometry aan baan ku sawirnaa graph baan ku sameynaa graph ku loo yaqaan maxay agran diagram waxa la ilaabaa in ku sameynaa waxa la ilaabaa maxay agran diagram ayaan ilaahay sawir kaan maayo inchun doono waxa la ilaabaa maxay agran diagram ilaahay halkan hadaba hadaa aragtaan xagasti waxaan u bixinaa maanta real axis baan raay horizontal axis kama hayno dhana real axis vertical axis kama hayno u bixina imaginary axis bay u bixinayna imaginary axis bay u bixinayna okay and marka sawirkan lagu muujinayo complex numbers kama hayno dhana agran diagram baan dhana and brain kana waxaan dhana complex brain brain kana ku sawirana waxaan dhana maxay complex brain baan dhana hadaba hadda inuu islaan ay mid ka complex numbers kana form kay buu qorni complex numbers kina form ku wuxuu qormi a plus b ay ku qormi ee waa real key paradigm la ka waran xagan it's a unit space u dhaqaada dad la ka waran halka aan ilaahno waa a unit space la iyo horizontal ka dhinaca real axis ka loo dhaqaada dad ilaahno dhinaca aan garanaysa imaginary ga dad ilaahno ka waran b ba loo dhaqaaqay bi labadooda halkeeb ku qormeen baad maranaysa en inta b du kor dhaqaaqday waa intaas b du kor dhaqaaqday maxay intaas way tin waa kaas marka way waxaan ugu qoran rectangular form bay noo qoran tahay en magnitude kiisi ama size kiisi oo ina arki doonaa insha Allah waa kaas en hadaan isaga tagna maxaan dhaday xariijimahan marka point ka imka aan muujinaa dad point b u bixino point b muxuu noqonaya a comma b b noqonaya ama waxaad u qoran kartaa a plus b i a plus b i wareega waxaan ka fahmay complex numbers kan geometrically soo bandhig karno sawir ku sameyn karno sawirka den complex number kan waxaan oranaya la isticmaalay diagram kan isticmaalay maxaa agran diagram baan oranaya en brain ka inuu ku muujiyo complex brain baan oranaya en muxuu noqonaya magaranaysa horizontal axis kuna real axis kuna noqonaya wixii real xagan baan lagu muujinaya wixii imaginary ana maxaa lagu muujinaya vertical nufban kan lagu muujinaya baad waxaan isku dayay inaan dhowr tusaale aan sameyn karno marka saleen sididaad oo kala dhan tusaale soo qaadano example 8 bullet following points wa point is way then ee hadan qaadana ka warama 3 plus 2i okay minus 4 plus 3i c the minus 5 minus 2i d dana hadan la ka warama 3 minus 4i afartaas point ay mid kasta ku sameeyna waxaan mid kasta gaar bay diagram ugu sameyn karnaa walbalaad ee mid kasta gaar bay diagram ugu sameyn karnaa hal diagram noo ka dhaxaysiin karnaa marka waxaan sameeynaa waxba is dhibi mayno hal diagram baynu ka dhaxaysiinna hal sawir baynu ku wada sawirnaa insha Allah afartooda hal sawir baan ku wada sawiraya wuliba meesha ujeedan kale ah ila socda xagga calaamadaha aad bay u tixgelinayna aad bay xagga calaamadaha u tixgelinayna en tanu sameeyno tusaaha cartesian brain keenay markaynu sameysano kan waxa la yimid waxa la yimid complex brain baynu xoraan cafu complex brain keenay markaynu sameysano en maxaa ugu sarreeyad maanaysan ila minus 5 baynu helina en xagga ayga islaaysanayo real ka haysanayo xagga samaa imagine liga minus 4 baynu ugu imaan malanaya
marka halkan waxaan iska oran karnaa waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 kaas muxuu leeyahay -1i -2i -3i ilaa imaginary axis kani -4i -5i saha xagga waa real case ugu waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iska caydiso 1 2 3 4 waa real iyo xagga waa real iyo marka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa real minus laakiin dee and waa -1 iyo -2 -3 -4 -5 -6 sadan baan xagga waa imaginary 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 waa 1i + 2i 3i 4i 5i way waa kan waxa waa i waa imaginary axis keenay tan waa i tan waxa noqonaya real axis r e baa la qaataa hadaba let's draw it ana eeda sameeyna marka 3 + 2i real axis ka 3 units baa la dhaqaaqay imaginary la maxaa la dhaqaaqay 2 units baa la dhaqaaqay marka 3 units oo real ka ah iyo 2 imaginary ga 2 3 xagga loo dhaqaaqay 3 waa kan xagga bidi xagga saaro dhaqaaqay real ka imaginary na abba loo dhaqaaqay 2 deena bartaas ee labadooda ku kulmay marka pointkaas muxuu ino noqonaya pointkaas muxuu ino noqonaya annuchin waa 2 + 3i waa 2 + 3i pointkaas waa ka marka isoo ko pointkani ed waa ka la socda and b dana bal ilaag -4 bar real axis ka bidix loo dhaqaaqay 4 units ba bidix looga dhaqaaqay imaginary axis kana 3 units ba ab loo dhaqaaqay ee real axis ka oo -4 waa ka and imaginary go 3 units ina waa halkaas marka marka 4 ka halkaas ku beegan 3 oo xagga imaginary ga 3 units oo ab ah halkaas ku dhacay markaas bartaas ku dhacay sabab markaas waxaan qornaa halka marka pointkani muujinayo waxa waa -4 + 3i hadaan -4, 3 qosnaaytis okay sax walaal wada qori kartaa taas waa bigdi marka and waa pointis waxan ka saddexaad muxuu yahay marka waa -5 -2i -5 -2i 5 units per lord dhaqaaqay maxay real axis ka imaginary gana 2 units per hoos lord dhaqaaq marka 5 oo real ki waa kan 2 hoos oo imaginary hina waa kan halkaasi labadooda qiyaastii ku kulmayaan kulli galeefkiin accurate ma wada noqonayo 100% waa raf baynu isticmaalaynaa kaasi maxay noqonaya c baynu noqonayaa waa maxay waa -5 -2i maxay naga dhiman ka dambeeya 3 units per real axis ka loo dhaqaaqay midig imaginary ina 4 ba hoos loo dhaqaaqay 3 units real ka dhaqaaqa 1 2 3 4 units ma hoos u dhaqaaqa 1 2 3 4 ayaa ku beegan kasa 4 ku beegan 3 gana ayaa ku beegan 3 gana qiyaas 3 kasa ku beegan 3 gana qiyaas 3 kasa ku beegan construction line is ba ku leeyahay wan diisan karnaa hadan diisan ma mushkil rectangle bay noo sameeyaan oo aim ka combal ga skeen wuxuu qoray rectangle form buu qoray kaasina waa dd waa maxay waa 3 - 4 horta sawirku waa kaasoo dhimaalaha arday laakiin id badi sheegaya tusaalayaashan waan soo xula waaxda kubad buu kan ku dhacay kan ku tusmaya marka haddii combal laga sii numberkeenu formka uu qoran yahay oo ay labaduba balaas yihiin waaxda kubad buu ku dhacay hadhow aan galba soo saarna moqti macna weyn noos maayo insha Allah aduu 10 dambe oo kan marka tagtaan waa maxay real kiba ima ayaa meel soo waa -a + bi waaxda kubad ba ay ku dhacayaan waxa lagu shaqeynaya markay doono saan galbeena soo saarto saynka qurux badan kaasina waa qodob en halkaan leega labaduba haday minus form kebo qorbay kuma laga samkeeni set equal -a + -bi labadeeba oo minus marka angle ka soo saarso maxaad ku shaqeyn doonta tanka qurux badan lagu shaqeeyo kan isna ila eeg haddii riyalku balaas noqdo imaginary guno minus noqdo waaxda afraad ku dhacay marka maxaa fiican marka la isticmaalo
cosine kan isticmaal all students take calculus haga waxna weyn ku eeganaayo hadho 10 dambay noo fududaanay sawirkiina weyn baranayna marka sawirku dhimalaha diagram kan samaynay waxa la yiraahdo agran diagram baa la yiraahdaa een brain kan aan ku sawirnay search be complex brain kin cartesian brain coordination ma hadalna complex brain bay koordinayna ka chiefana war real axis ki ka tagana way imaginary axis ki een insha Allah waxaan filayaa intaas inaan ku filanayso si fiican faantay baan filayaa 10 kan haddii kulka imbal badiginaysan oo qaabka loo isticmaalo waad garanaysan haddii kulka aad u cusub inuu soo beerto YouTube kuma galiyo maxamed ma tisbaad ku qori 10 doolar baa ku soo baxaya een subscribe baad seen oo jiraskeena waad ku dhufan si 10 dambe oo dhanaay ku soo gala waa maxamed calaadana leh assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh